xabsiga magaalada boosaaso ee gobolka bari waxaa ka dhacay weerar xoogan oo khasaarooyin kala duwan geystay isla markaana ay ku baxsadeen maxaabiis halkaasii ku jirtay taliyaha qaybta booliiska gobolka bari oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in weerarkaasi ay ku waxyeeloobeen askar ka tirsan ciidamada ilaalinaya xabsiga waxaana uu sheegay in hal askari uu ku geeriyooday weerarkaasi halka afar kalena ay dhaawacyo ka soo gaareen taliyaha ayaa dhinaca kale tilmaamay in xabsiga ay ka baxsadeen maxaabiis qaar ee ku sugnaa xabsiga waxaana uu sheegay inay qaarkood ay soo qabqabteen halka baaritaano kalena ay socdaan waxa weeye jeelka inaan dhex joogno saraakiishiina ay hareeraya taagan tahay xilligaasna aysan idina ka joogin iyagana waxa weeye ay isku soo dayeen keliya ka bacdina cagta la mariyay ayna carareen waxa weeye xilliga oo habeena oo waqtiga oo mugdi ahayd ayaa sababtay inay meelo kale u fikadaan waxaa laga yaabaa meel dee dagaal ka socday xoogaa waa dareemi kartaan waa laga yaabaa inay waxyaalaha qaybtood maxaabiista qayb ka mid a iyo jugihii ka dhacayay ay fikadaan iyadana waa lagu daba jiraa kuwa bannaanka laga soo qabtay waa jiraan waxa weeye intii kalena maxaabiista way ku jiraan waxaana nin sheegay jeelka dhammaantiis inuu caadi yahay wax kalena hadda aysan ka jirin bulshadana inaan wixii dhacay u sheegno ayaan xilligaa u qabanaynaa jawaabteedu weeye xaaladduna saas weeye waa jiraa nin rag laba nin oo dhaawac ah oo ciidanka ka mid ah iyo nin dhintay inta kalena dib baan ka soo sheegaynaa markaan dhammaystiro haddii alla idmo intaasaan ii sheegay waxaa jira maxaabiis la qabtay inay ku dhex jiraan baa suuragal ah bannaankaa laga soo qabtay waa la kala hubinayaa inay maxaabiista meesha ku jira yihiin iyo inay iyag yihiin baaritaankii baa socda markaan baaritaanka dhammaystiro baanu inta kale u sheegaynaa bulshada hadda waxaan ugu baaqaynaa inay tahay xaaladdu caadi bulshadu isdejiyaan shaqooyinka caadigaa socdaan wax dhibana aysan jirin meel kastana ay ciidamadu gacanta ku hayaan joogaanna wax dhibaatana aysan ka jirin xaaladda jeelku caadi weeye waa aragtaan taliyaxweynka baa egtaagan shaqadii iyo nidaamkiina isaga kala wada wax dhiba kale ma jiraan taliyihii jeelka isaguna waxma qabo waa fiican yahay firir baa meel yar ka gaaray wax dhibo kalena ma jiraan inta ka dambaysana waxaan ka sheegi doonaa marka waa laga yaabaa markii tirakoobka la dhammaystiro baa la ogaanayaa warka ugu dambeeya hadda waxaan u sheegnay hordhici inay wax walba caadi yihiin abukar cali cadaabe abukar yare raadiyaha iyo tv city magaalada jowhar